xog ururin laga sameeyay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooy oo ku saabsan xaqiiqda ku aadan dagaalada colaadaha burcadbadeeda mucaaradka dawladda ku meel gaarka ah AMISOM iyo guud ahaan daruufaha asaasiga ah ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay hoyga saxaafadda Muqdisho agaasimaha hoyga saxaafadda Muqdisho Cabdullaahi Maxamed Xasan Cabdullaahi Balaag oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay qaabka ay u sameeyeen xog ururintaani dhinacyada badan taabanaysa iyo habka ay ugu sahlanaatay inay xilligaani sameeyaan wuxuuna sheegay in xogtaani la qaaday laba xilli oo kala ahaa bishii Janaayo iyo bishii November ee sanadkii tagay ee 2010 shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigida xog ururin ay sameysay xarunta saxaafadda Muqdisho Media House warbixintan waxaa la sameeyay sanadkii aan soo dhaafnay 2010 waxaana la kala qaaday bilaheeda Janaayo iyo November taasoo hadafku ahaa in la ogaado aragtida la aruuriyay bishii January iyo aragtida la aruuriyay bishii November hadba wixii isbedelay aragtida dadweynaha xog ururintaani markii la sameeyay kadib ayaa waxa aragtiyo kala duwan ka bixiyay qaar ka mid ah dhinacyada ay taabanayso oo ay ka mid yihiin dawladda ku meel gaarka ah AMISOM iyo madasha bulshada rayidka ah Dr. Nuurto Sheekh Maxamed oo ka mid ah madasha bulshada rayidka ah ayaa iyadu soo dhaweysay in la sameeyo aragtida dadweynaha ee ay ka qabaan marxaladaha hadda taagan loona sameeyay xog ururintan si xirfadaysan oo aad u xeel dheer xog ururinta ay sameysay Muqdisho Media House waa mid inta badan noocyada warbixintan ay tahay mid aan sida badan dadka oo ku mashquulin waana ku bogaadinayaa waana u mahad celinayaa in aragtida dadweynaha la ururiyo la soo koobo haddana dib loogu bandhigo dadka si fikirka ay qabaan dadku loo ogaado inta badan wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Cabdikariin Xasan Jaamac oo wax laga weydiiyay qaabka uu u arko aragtidan uu soo aruuriyay hoyga saxaafadda Muqdisho ayaa sheegay in tani ay fududeynayso in la helo aragtida rasmiga ah ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda wuxuuna xusay in codbixintaani muujinayso sida dadka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin nabad iyo dawladnimo mahad celinayaa Muqdisho Media House boolintan la sameeyay wuxuu ahaa mid aad u qiimo badan sababtoo ah waxaa dhacday marmarka qaarkood waxyaabo badan oo aad ama dadka intaad waraysato aad maqlaysid ama dareenkeedu u badan yahay laakiin mar haddaadan si objective numbers u raacin karin waa dhibaato inaad wixii wax ku salayso marka waxay u faa'iideysay ummadda xumaan iyo wanaagba wixii jira oo cilmiyeysan oo runtii warbixin loo baahnaa weeye muddo badan aanan arag afhayeenka ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM Major Barichiye Bahuku oo aragtidiisa ku aadan xog ururintaani warbaahinta siiyay ayaa sheegay in xogtaani ay matali karto aragtida ay inta badan qabaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Muqdisho think in the same way about what is going on in Somalia and to us that really represents the feeling of the majority of the people of Somalia, especially Mogadishu and the hinterland. xog ururinta aragtida dadweynaha oo laga soo aruuriyay 1000 qofood oo ku kala nool magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooy ayaa ah markii ugu horeysay oo lagu soo shaac bixiyay dareenka dadweynaha ee ku aadan xalinta colaadaha waxqabadka hay'adaha dawladda ku meel gaarka ah ciidamada AMISOM beesha caalamka bulshada rayidka ah burcadbadeeda iyo aragtida ay ka qabaan qolyaha mucaaradka ah Mahad Maxamed Sheekh Universal TV hoyga saxaafadda Muqdisho magaalada Muqdisho